iska ciidanka xoogga dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa maanta ciidamada AMISOM ee nabadgelinta jooga dalka Soomaaliya kale wareegay hoggaaminta howlgalada amniga ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya kuwaas oo laga soo horjeeda ururka shabaab ee dagaalka kula jira dawladda federaalka ee Soomaaliya kadib kulan muddo 2 maalmood oo uga socday magaalada Muqdisho caasimadda dawladda federaalka ee Soomaaliya wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya AMISOM iyo wakiilada ka socda beesha caalamka ayaa la isku habkartay in lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya howlgalada amniga sida uu qorshuhu yahay waxa sanadaha soo socda la filayaa in isku filaadaan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya isla markaasina waddanka ay ka baxaan ciidamada AMISOM ee nabadgelyada jooga waddanka Soomaaliya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya general odoma yusuf raagi oo kadib kulanka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay aniga waxa laala iyo wixii ciidamada SN ee ku aadan balan qaadayna hirna gelinayna inay dhaqan galaan ka shaqeynayna wax kasta ee ka soo baxa halkan waqtiga loo qorsheeyay iyo sida loo qorsheeyay inay u dhacdan ku dadaali doona waxaan rabnaa saaxiibadeena nala shaqeynaya ee sector isku inay arinta ayda xoogga saaraan dokumentiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadalku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala xamsad alha wararka telefishinka madaxa banaan star